gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa 30 sano kadib muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaabo cali xasan ku wareejiyey guri uu wakiil uga ahaa muwaadin cabdalla cabdiraxmaan albowsi oo si sharci darro ah hantidiisa looga haystay wareejinta gurigan kadib ayaa duqa magaalada muqdisho iyo gudoomiye ku xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mas-uuliyiinta degmooyinka xamarweyne iyo xamarjab sidoo kale taliyaha saldhigga degmada xamarjab ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay gurigan oo ay ka muuqdeen burbur iyo dayac aad u xoogan gudoomiyaha degmada xamarjab guhaad sheekh xasan ayaa ka warbixiyey wareejinta gurigan iyo marxaladihii uu soo maray inaan la xiriirno dhinacyo gurigan sheeginaya inay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo 3 group ahaa markaan la xiriirnay waa noo imaadeen 2 qayb ka mid a waxay ogolaadeen inay gurigan si sharci daraa ku deganaayeen ay ka guuraan qayb ka mid a waxay dhaheen gurigan nin oo ajnabi oo gaala iska leh saas deetaana waxay dhaheen annaga wixii sharciga na siiyo aa qaadanaynaa sharciga noo dir dugmiinta daistiin la imaadaan dhahay muddo kadib markii aan isku soo noqonnay waxay arrinta ku biyoshubatay in aan la soo wadaago gudoonka gobolka banaadir gaar ahaan xafiiskaaga waxaana wareegtadii aa soo saartana sidaad arkays maanta way dhaqan gashay gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid mudan in la xoojiyo waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno inaan wareejinta gurigan oo muddo 30 sano ah ku jiray gacan dad kale oo aan sharciyad u haysan marka waa soo dhaweynaya inay dadkii sharciyadda u lahaa ay dib u helaan wixii ay xaqa u lahaayeen ama hantidoodii guud ahaanna magaaladan waa caasimadii dalka qof walba oo sharci darro ku haysta hanti uusan lahaynna ma noqonayso wax sii waara sharciga unbaa maalintiisa keenaya waana looga daba imaanaya marka cid walba oo aan wax aan sharci ahayn haysata waxaa u furan fursad ah inay dib u celiso inta aan sharciga u imaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci daraa looga haysto maamulka gobolka banaadir mas-uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin soomaaliyeeda amaba aan ahayn muwaadin soomaaliyeed laakiin halkan xaq u leh inuu wixiisa uu helo xurna u noqdo mas-uuliyaddeenay ka mid tahay waana xaqiijinaynaa haddii aad leedmo arrintaas haddaba walaalayaal waxaa loo baahan yahay in xalaashuna deeqdo oo aan ka deeqtoonnahay xaaraanta iyo waxa aan nagu habboonayn waxa colaadaha iyo dhibaatada nagu ragaadinayana waxay tahay xalaalaysashada aan xalaalaysanayno waxaan ilaahay xalaal nooga dhigin marka ibaankeenna aan suganno ha nagu filnaato waxaan annagu aan xaq u leenahay hana naga deeqtoonaato waxaynaan annagu lahayn milkilihii gurigaas ama dadkii milkida u lahaa ee ruuxii ay u wakiisheen inaan ku wareejiyo ayaan gacanta u saarnay midigta ah furihii guriga annagoo joogna ayuu furi doonaa si ay u xaqiiqoodo inaan furo faalsaha farta laga saaray intaas arba inaan idhaahdo wakiil cali xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay in si cadaalad ah ay dib ugu helaan gurigoodii oo muddo fog gacantooda uga maqnaa sifo sharci dara ah maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maamulka gobolka banaadir uu nagu wareejiyey gurigii intaan sanan laga haystay 30 sano marka mahad gaar ah ayaan siinayaa gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar finish iyo gudoomiyaha degmada xamar jajab iyo taliyaha saldhigga degmada xamar jajab iyo gudoomiye ku-xigeenka dhammaanba aadaan idinka mahad celinaynaa aadaan ugu faraxsannahay inaa furaa nagu wareejisaan waxaan ka sugayni waaye dowlad shaqadii ay qabato shaqo fiicanaana loo qabtay waan ku mahadsantihiin 100%. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.